qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen maalgashiga wadanka Shiinuhu ku sameynayo Soomaaliya iyadoo maanta dalka Shiinaha ka furmay shirka iskaashiga wadamada Afrika iyo sidoo kale Shiinaha. Wariyahayaga Fadma Cabdul Qadir Xasan ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdu hoggaaminaya ayaa haatan safar shaqo u jooga wadanka Shiinaha, waxaana uu kulamo la qaatay madaxda dalka Shiinaha isla markaana uu kala hadlay Shiinaha sidii uu dalka Soomaaliya maalgashi ugu sameyn lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisaba waxay ka qaybgalayaan shirka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Shirkan ayaa waxaa diirada lagu saarayaa iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga higsiyada cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaal lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Afrika. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah isdhexgalka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika fursad cinkeeya ayuu siinayaa ganacsatada Soomaalida, sidee ugu faa'iideysan karaan mashruuca fooka ee Shiinaha oo ay 60 bilyan sanadkii ku bixiyaan Afrika si loo dhiso kaabayaal dhaqaale, iyadoona suuqa ugu weyn ee Soomaaliya heysato ay tahay Itoobiya oo ay ku nool yihiin 100 milyan. Haddaba yaa faa'iidaya haddii badeecadaha dadkaasi cunayaan annaga dhulkeena uu kasoo degayo? Su'aalahaas iyo kuwa lamid ah ayaan hor dhigay shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Awalan waa salaamaya TV-ga ee SBC, anigu ah Dr. Salafi Axmed Salafi oo ka mid ah bulshada rayidka. Waan soo dhaweynayaa guud ahaanba maalgashiga Geeska Afrika oo fulinayo dalka China, iyo gaar ahaanba faa'iidada iyo muhiimadda iyo maskaxda iyo miisaanka ay u leedahay mashruucaasi uu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Aad baan u soo dhaweynayaa, wayna tahay xilligi ku habboonayd, wayna mudan tahay. Dabcan waxa weeye faa'iidadu labadaba way ku jirtaa, oo innagu waxaynu ka faa'iidaynaa lead wax la yiraahdo oo local economic development-ga ah, oo cashuuraha biriga iyo kuwa dadbanba, iyo Itoobiya oo iyaduna ka faa'iidaysanaysa xeebaha Soomaaliya oo loo soo marinayo waxyaalaha ka soo baxa, iyo kuwa localka ee Soomaaliya ka soo baxa labadaba. Sidaas weeye, waxaa looga faa'iidaysan karaa awalan waxa weeye dalka oo ammaankiisa la sugo, iyada oo khayraadka sida saxda ah loo qaybiyo oo looga faa'iidaysto haday tahay maamul goboleedyada iyo haday tahay dowladda dhexaba, iyo in iskaashi laga sameeyo dhammaanba mashruucaas maamul goboleedyada oo loo soo marinayo dowladda dhexe. Dowladda dhexena ay uga dambeeyaan wixii saxiixa iyo waxa ku habboonba ka hadalkeeda inay tahay dowladda dhexe leedahay, maamul goboleedyaduna ay qaadanayaan sadkooda. Ganacsatada Soomaalida wuxuu siinayaa fursad aad iyo aad ballaaran oo ay minaha ganacsigoodii iyo waxyaabihii waddanka ka soo baxay ay u gudbin karaan dalalka dariska nala ah iyo wadamada kale caalamka. Waana arrin aad iyo aad u muhiimsan oo dhaqaalaha waddanka kor u kicin karta. Waana soo dhaweynaynaa, waana mashruuc aad iyo aad u fiican weyn. Waxaan u faa'iideynaa horta waxaa la sameynayaa waa la yidhi waddo isku xirta wadamada Geeska Afrika. Sidoo ayaan dhow sheegay wasiirka ganacsiga wuxuu yidhi meesha ugu horreysa Soomaaliya minaha uu Afrika Geeska Afrika uga soo galayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana dee waddan khayraad baa Ilaahay siiyey weeye, khayraadkeenna saan u gudbinaynaa wadamada kale, iyaguna waxooda mana soo gudbinayaanin. Wuxuu siinahayaa ganacsatada Soomaaliya faa'iido ayuu siinahayaa, sababtoy tahay haddii Afrika isdhex gasho waxaa weeye waddanka gudihiisa ayaa waxaa ku soo baxaya, waxaa u soo baxaya dhaqaale aysan awal hore haysan oo mushtabaca soo dhex galay ah. Waxaan uga faa'iidaysan karaa Itoobiya haddii ay noo soo marto, hadday annagana marto, waxaan ka helaynaa xagga canshuuraha iyo faa'iidada transportiga. Aniga waxaan u arkaa shirka China ee madaxweynuhu uu aadayo saacaddan dadka Soomaalida wax faa'iida ugu jirta ma jirto. Waxaan aaminsanahay annaga dad baan la tartamaynaa, wadamo darisaan la tartamaynaa, siyaasaddeennii gudahana ma fadhido, dadkeennii amni ma haystaan, dadkeennii cadaalad ma haystaan, musuqmaasuq baahsan baa jira. Markaas aniga waxaan qabaa siyaasadda dibadda intaan la aadin dadka Soomaaliyeed ha la walaaleeyo, ayaka shaqooyin ha loo abuuro, dowlad wadaag wanaag ha la abuuro. Dowladdii aan xamar ka bixi karin inay tiraahdo maalgashi baan waxaan u raasanayaa China, aniga waxay ila tahay waa fiicnaan lahayd laakiin xilligeedii lama joogaa isleeyah. Tartanka hadda gobolka ka jirana waxaan isleeyahay annaga ma ka qayb qaadan karna saacaddan. Dhowaan ayay ahayd markii labada madaxweyne ay isla lafa gureen qodobo la xiriira
xiriirka ganacsiga ee labada dowladood iyo iskaashiga xigsiyada cusub ee kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale la isku laafgartay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Fadma Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo ITV SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.